bulshooyinka soomaaliyeed khaasatan kuwa reer khaatumo meel kastoo ay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan hadallo maalmahan kasoo baxbaxaya goonu goosatada gobollada waqooyi inaan kelmado ka idhaahdo waxaan maqlaynaa gacan ku dhiigle ku caanbaxay ma anigoo wax dili kara duco qaadan maayo anigoo wax dili kara ninkii hadallada soomaali ama gobolladan uuba ka tirsan yahay oo ka dhashay kii shalay ku mahmaahayay anigoo wax dili kara duco qaadan maayo anigoo wax dili kara baaba wuxuu xayd xaydanayaa baa la leeyahay inuu maxaan ku dhahdaa ay horjoogo ka noqdo oo uu leeyahay madaxweynaan ka noqonaya dhulkan gobolladan waqooyi gacan ku dhiigle waa af ku dhiigle waa gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle sida wax loo dilo bartay laakiin aan aqoonin sida wax loo hogaamiyo iyo sida ummad loo dhaqo iyo sida ummad nabad looga shaqeeyo nimaan aqoonin oo ku caanbaxay dhagarta weliba sokeeyaha iyo derisyada ku caanbaxay baa u cimaamadan gobollada waqooyi annagu haddaanu nahay gobollada sool sanaag iyo cayn kama aanaan qayb gelin waxa ay doorashada ku sheegeen dadka iyagu ma codayn mana qaadan kaadharka waxaadna ka garanaysaan oo laga garanayaa oo laga og yahay tirada ay ku sheegeen inay ka soo baxeen gobollada sool iyo sanaag maadaama aanaan codayn maadaama aanaan la lahayn waxa ay maxaan ku dhahdaa ku sheegeen somalilan maadaama aanan la wadaagin talada ay maxaan ku dhahdaa ku goosteen gobollada waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogtaba iyo weliba international community-ga xuquuqal insaanka cid kasta oo danaysa wada noolaanshaha aadana inaanan ka mid ahayn ka mid noqon doonin ku tirsanayn doonin maxaan ku dhahday gobollada waqooyi maamulka goonu goosatada gobollada waqooyi maamulka ay sheeganayaan gacan ku dhiigluhu leeyahay horjoogankaa kama mid noqon doonno kamana mid yihiin taasi waa xaqiiqa wixii ka yimaada berito u sheegaynaa khaasatan dadyowga maamulada soomaaliyeed khaasatan dowladda federaalka ah ee soomaaliya guud ahaan international community-ga inaan maamulka iyagu iyo degaanada iyadu iyo gobollada iyadu aanay ka mid ahayn kana mid ahaan doonin goonu goosatada gobollada waqooyi waxaan isleeyahay wuxuu ka hadhay oday habeen dhaweed hadlayay oo lalahaa aqallada ee gobollada hargeysa magaalada hargeysa golayaal ay ku sheegaan golo ka mida oday horjeega ka abaan maqlayay oo leh warkhaatumo lama heshin somalilan wallaahi odaygaasi xoogaa malaha nin wax aqoon baanba filayaa inuu warkiisa u badbadnaa dadka dhulka kan degani waa dad isyaqaana waa dad in badan dhulka wada joogay waa dad garan kara cidda wax ka go-aan iyo mas-uuliyadda maxaan ku dhahdaa cidda wax lala heshiiyey iyo ciddaan lala heshiin haddii oday keligiisoo soconayaa u tegey wallaahi wax caqli leh oo leh maxaan ku dhahdaa warnin baa iloo yimi cid inalama heshiin alla ilaha ninkaasi warkiisu waa ila qumanaa wax ila quman buwaayadan oo halkaa ka soo yeedha ninkaa hadalkiisa runtii wax macquul ahoo la garan karo oo la arki karo ahaa sida la ogyahay maamul goboleedka khaatumo golayaal buu lahaa waxgarad buu lahaa siyaasi buu lahaa ningarbood buu lahaa ehel buu lahaa wax walba oo bulshadu ay leedahay buu lahaa haddee nin kilkilada wax isagu uu og yahay oo feedhihiisa ay reer ku dhex jira keliya oo leh ummadda anaa ka mas-uula anaa ka mas-uula leh war mas-uuliyaddu sidaa maaha mas-uuliyaddu wadatashi bay ku timaadaa
meeya golayaashaadi meeya golayaashii maamul goboleedka khaatumo meeya golayaashii ismada golayaashii ugu sareeya dhaqanku meey nin ma ka wataa cidima kula jirtaa cidima la qaadato waxaanu wado meeya cuqaashii soo jireenka ahaa meeya siyaasiyiintii meeya waxgaradkii meeya nin garboodkii odaygaas mararka qaarkoodna sida uu isagu naftiisa yeelay iyo taariikhda madowga uu maxaan ku dhahday ku sagootiyey isagoo 80 jir cimrigiisa runtii waxaad iyo aad iyo aad iyo aada looga xumaado weeye waa dhaawac uu isu geystay bulshada uu mas-uulka u ahaa ee wax ka dhigatay laftigeedana waa dhaawac uu gaadhsiiyey oo ku ooli doona in muddo ah waase ka soo kaban doonaa waa ka soo kaban doonaa ummadda tan reer khaatumo shiikh iyo shariif bale wax garad dhallinyaro ubad dhul intaba leh oo qaran ah haddii qof wax la dhusdhus yidhi qarsan mayno buu yidhahdaa qarsan mayno war maxaad qarsataa waabad keligaabaad batahay qof keliyi waxay la tahay inuu salmaxaan ku dhahday isagaa dee halkaas dhigay maantana in sidaa shalayna loola hadlo allaylehe allaylehe iyo allaylehe waajibaad uu lahaa bay ahayd arrintaasi odaygaa malaha intaa waabuu nastaaxaynayaa intaa ka badan ma rabo inaan idhaahdo dadka reer khaatumo meel kasta ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa waxaa curatay wixii aada u samaysateen maamul goboleedka khaatumo way curatay daruur baa ina kor harsanaysa da-aysa ilaahay idinkiisa wixii aynu maamulkan u samaysanayna maxaan ku dhahday sida ugu dhaqsaha badanle ilaahay idinkiisa waanu rajaynaynaa in guulo deg dega laga gaadho in badan baad u taagnaydeen qarannimada soomaaliyeed in badan baad jiritaankiina u taagnaydeen in badan baad maxaan ku dhahday sharaftiina iyo karaamadiina inaad ilaashataan aad u taagnaydeen ilaahay idinkiis waqtigii waxa la gaadhay aada wixii aad maxaan ku dhahday kusoo tacabteen waqtigii aad ku naaloon lahaydeen baa la gaadhay aan hareeraha iska taagno haddii allah awoodda lahidno aan u diyaar garowno dhismaha degaanadeenna iyo dalkeenna iyo maamulkeenna aan u diyaar garowno nabadgelyada gudaheenna sidii aynu u hagaajin lahayn aynu u diyaar garowno wixii mas-uuliyiintii maxaan ku dhahdaa aad xilka u dhiibateen mas-uuliyiinta aad ka dhigateen dhagartii iyo xumaanihii ay inoo geysteen ee raadkeedu haddeertu sii qoyan yahay kii ugu dambeeyey hargeysa aaday sidii aynu maxaan ku dhahdaa uga maydhan lahayn aynu maxaan ku dhahaa ugu bedeli lahayn maskax cusub iyo jawi cusub iyo nabadgeliya daradii dhexdeena laga abuuray sidii aynu maxaan ku dhahaa uga soo kaban lahayn aynuna u hoggaan qaadi lahayn bulshadeenna reer khaatumo ama gobollada sool sanaag iyo cayn sidii nabad waarta iyo horumar sidii ay maxaan ku dhahdaa aynu ugu hoggaan qaadi lahayn qof kasta mas-uuliyad baa saaran ilaan ka ugu yar iyo ilaa ka ugu weyn mas-uuliyad baa saaran baan ugu aaminsanahay saasaanu qabnaa maamulkaygu saas u aaminsan yahay qof kasta oo ka soo jeeda gobollada sool iyo sanaag iyo cayn in mas-uuliyad saaran tahay qof walba mas-uuliyadda qaybtii uu ku lahaa inuu qaato waa ka rajaynaynaa waa ugu baaqaynaa haddii allah awoodda lahidmo waxaan rabaa haraadiga askarta ah ee lasoo khalday ee weli ku qaarkood ku sugan yahay degaanada sool sanaag iyo cayn ee ka soo jeeda gobollada waqooyi war meeshan dhimasha idin taalla annagu weerar kuma nihin amni darrana nabadgelyo darrana dhaqan nooma ah inaanu abuurro laakiin waxaan hubaa in halka kan haddii aydan ciyoon ugu laaban degaanadiinnii iyo meelihii laydinka soo khalday halkan xabad baa idiin taalla xabad baa idiin taalla xabad baad ku timaadeen xabaddii aad ku timaadeen baa idiin taalla aan ahayn naftiinni iyo dhiiggiinni ee badbaadsada naftiinni iyo dhiiggiinni badbaadsada kuwa u jaamaynaya ee naf ka sugaya gacan ku dhiig leh ee degaanada iyada ku sugan waxaan leenahay boqolaal jeero horena nidhi hadeer naleenu ku celinayna
ku noqda ma rabno dhiiggiinni dhaqankiina toona ma rabno maxaan ku dhahdaa haddii aanan ka fursan waayin weli jaanis yaanu bixinaynaa weli waanu idin leennaa ka waan tooba degaanadan iyo dhulka kanaad ku soo duusheen ee laydinku soo maxaan ku dhahdaa laydinku soo qalday ka waan toobaan idin leennahay intaa wixii ka dambeeya bulshada reer khaatumo khaasatan dhallinyarada waxaan la hadlayaa dhallinyaradan si gaara ula hadlayaa waa kuwii mustaqbalka ummadda noqon lahaa berito ahaa ama maantadanba ah war ninka 70 jirka ah iyo ninka 80 jirka ah iyo ninka 60 jirka ah waqtigiisa uu soo qaato kuwa maanta la rabo inay maxaan ku dhahdaa ka dhiidhiyaan oo ay diidaan waxaan maxaan ku dhahdaa karaamo darrada ah ee aan mustaqbalkooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda intaba waxyeelada ku ah inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan baan faraynaa oo ku talinaynaa oo aanu leenahay dhallinyaro weynta gobollada sool sanaag iyo cayn ku dhaqan waxaan farayaa oo aan leeyah oo aan ku talinayaa innagu tallaabo ka baxsan degaanadeenna idinkuma waaninayo idinkalana hadli maayo idinmana lihi ku duula laakiin dhulkeenna iyo degaanadeenna taladeeda ninna u daba fadhiisan mayno ninna ka yeeli mayno ninna weydiin mayno taladeeda annagaa leh oo innagaa leh oo innagaa leh oo innagaa lahaan doonna oo innagaa ilaahay nagu abuura wixii intaa kasoo harana dowlad soomaaliyeed oo federaalka soomaaliya ah baa wixii kasoo harana baynu hoos tagnaa oonna laakiin koox leh soomaali baanu ka go-aynaa koox inta iyagu afka iskashkashaday oo iyagu wax soo qorqortay leh waxaanu idinku sanduleynaynaa dhallinyarada ku nool gobollada sool sanaag iyo cayn mustaqbalkiinna taasi idinma anfacdo taasi idinma anfacdo sidaad arrintaa uga waan toobi lahaydeen kuwiinna haddiiba ay jiraan ma aragano dhallinyaradu kuma arag xanuunka ku dhacay inta badan kuwii odayaasha ama rag in badan oo maxaan ku dhahdaa raggii hore ee odayaashii hore rag badan oo ah xanuunka ku dhacay weli dhallinyaradu waa ka caafimaad qabtaa mustaqbalkiina ka tashada waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo degdega baan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo degdegaan idiin rajaynayaa soomaalinimo waartaan idiin rajaynayaa khaatumo hana qaaday guul iyo gobonimo iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.